kusoo dhawaada warka subaxnimo calanshadmidii fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saar kumeel ka furudaa wararkii ugu dambeeyey waa subaxnimo jimco ah qodobo xasaasi ay inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasiya qarax xooggan oo xala lala eegtay guddoomiye caan ah magaalada muqdisho guddoomiyaha degmada hodan ayaa qarax lala eegtay dhaawac ayaa soo gaaray isaga iyo laba ka mid ah ilaaladiisa ayaa sidoo kale ku geeriyooday sida wararku qaar ay sheegayaan hordhac ahay gaariga guddoomiyaha degmada hodan cabdixakiim dhagajuun ayaa goobta uu ku burburay sidaan xogta kaga helayno laamaha ammaanka ee dowladda hoose qaraxa ayaa ka dhacay waddada la yidhaahdo 21 Oktoobar ee magaalada muqdisho kaasi oo lala eegtay guddoomiyaha degmada hodan cabdixakiim dhagajuun islamarkaasina sida la sheegay dhaawac ayaa soo gaaray sidoo kale laba qofood oo ka mid ahi ilaaladiisa ayaa halkaasi ku geeriyooday sida wararku qaar ay sheegayaan maadaama xalay uu dhacay qaraxaasi laba ka mid ah askarta ilaaladiisa u ahayd guddoomiyaha ayaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen qaraxa sidoo kalena wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan inuu dhaawac yahay guddoomiyaha degmada hodan balse ma cadda heerka uu la eg yahay dhaawaciisa inuu halis yahay iyo inuu yahay mid fudud ciidamada ammaanka ayaa gaaray goobta waxaana halkaasi xilli dambe laga qaaday gaariga guddoomiyaha oo halkaasi burburay si kastaba ha ahaatee gadaal ayaan kasoo gudbin doonaa culayska uu la eg yahay dhaawaca soo gaaray guddoomiyaha dhinaca kale ra-iisul wasaare abi axmed oo ku dhawaaqay inay qabsadeen galbeedka gobolka tigray ra-iisul wasaaraha itoobiya abi axmed ayaa shalay sheegay in ciidamada dowladda ay qabsadeen galbeedka gobolka tigray iyaga oo ka adkaaday ciidamadii deegaanka oo uu ku eedeeyey xasuuqa galbeedka gobolka tigray waa la xoreeyey ciidamada dowladda waxay hadda kaalmo iyo adeeg bani aadinimo siinayaan shacabka wayna quudinayaan ayuu abi axmed ku yidhi qoraal uu soo saaray bartiisa twitterka iyada oo isgaarsiinta gobolka ay go'an tahay way adag tahay in si madax bannaan loo xaqiijiyo sheegashada abi axmed abi axmed ayaa sheegay in meydadka qaar ka mid ah ciidamadiisa oo la toogtay laga helay magaalada shareero kuwaasi oo laga toogtay lugaha ayaga oo garbaduub ahni loo xidhay xasuuqnimona noocan ahi waa wax laga naxo ayuu yidhi islamarkaasina ciidamadiisoo si xun loo bahdilay oo si xun loo toogtay uu arkay ma uusan sheegin tirada meydadka askarta la helay mana uusan soo bandhigin caddeymo sidoo kalena ma jirto jawaab ay bixiyeen xubnaha t b l f oo horay ciidamada dowladda federaalka ugu eedeeyey arxan darro iyo duqeymo ka dhan ahay shacabka tigreega dhinaca kale taliyaha ciidamada itoobiya jula ayaa warbaahinta dowladda ku xidhan ee faana u sheegay in taliska waqooyiga ee ciidamada federaalka ay ka badbaadeen 5 maalmood oo dagaal culus ahi ayna dib u qabsadeen magaalooyin ay ka mid yihiin dansha garoonka diyaaradaha ay humeera iyo baker waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo ciidamada federaalka ee tusaalaha u ah geesiyaasheyna iyo dagaalka joogtada ahi ee ay wadaan xitaa haddii cuntada iyo biyaha laga jaray muddo 5 maalmood ahi ayuu yidhi ciidamada tigreega weli kama jawaabin sheegashada ciidamada dowladda federaalka itoobiya si kastaba ha ahaatee xasuuq xooggan ayaa halkaasi ka socda dhinaca kale wasiirka amniga gudaha oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee khilaafka ka taagan wasiirka arrimaha gudaha federaalka ee dib u heshiisiinta mudan ee mukhtaar xuseen afrax ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidoo kale guddiyadii dhowaan lasoo magacaabay ee loo xil saaray arrimaha doorashooyinka waxa uu sheegay wasiirka xukuumadda ay u taagan tahay fulinta qodobadii heshiiskii ka soo baxay shirkii samareeb iyo muqdisho islamarkaasina ay wax walba oo la xidhiira doorashooyinka ku qabsoomi doonaan xilligii loogu talagalay waxa uu sidoo kale ugu baaqay shacabka soomaaliyeed in kaalintooda ay ka qaataan sidii ay nabadgelyo ugu dhici lahaayeen doorashada wasiir mukhtaar ayaa ugu baaqay beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya gobolka mudug in ay joojiyaan dagaalka islamarkaasina ay qaataan nabadgelyada waxaana uu tilmaamay in wasaaradda arrimaha gudaha ay halkaasi u diri doonto wafdi qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada soomaaliya ayaa diiday guddiga doorashooyinka ee dhowaan uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble waxaa sidoo kale si cad uga soo horjeestay xubnaha dowlad goboleedyada qaarkood ay ku dhawaaqeen ee guddiga doorashooyinka inay kasoo horjeedaan musharaxiinta waxa ay sheegeen xubnaha guddiga ay ka kooban yihiin taageerayaasha madaxweyne farmaajo iyo taliska ciidamada nisa uu hogaamiyo fahad yaasiin si kastaba ha ahaatee khilaafka ayaa iminka meel culus sii socdo xog xasaasiya musuq maasiqii doorashada 2016-kii oo laga cabsi qaba inuu ka dhaco doorashada 2020-ka islamarkaasina filo soomaaliya ayaa laga yaabaa in musuq maasiq xooggan oo kii 2016-kii mid laba u jibaaran
inay ka sameeyso magaalada Muqdisho iyadoo la galay diyaar garowga doorashada federaalka 2020ka 2021ka ayaa si weyn looga dayrinaya gudiga doorashooyinka ee magacaaban waxaana laga digayaa inuu dhaco musuqmaasuq baahsan oo hareeraya doorashooyinka soo socda isla markaasina malaayiin iyo malaayiin dollar halkaas lagu fangareeyo si aysan u soo laabanin xilibanadii hore wasiiradii hore madaxdii hore ee qaranka Soomaaliya isla markaasina qof cusub oo fila Soomaaliya ay wadato ay malaayiin dollar ku bixiso doorashadii 2016ka ee ay qabatay dawladdii uu hoggaamin jiray Xasan Sheikh Maxamuud ayaa ku caanbaxay in la musuqmaasuqo ergada doorashada waxaana markaasi kuraastii labada aqal lagu kala iibsan jiray lacago iyadoo musharaxiinta waaweyn ergadooda keensadeen warbixin arintaas lagu falanqeeyay ayaa cabsi xoogan loogu muujiyay hantida qaranka in musuqmaasuq lagu fangareeyo iyadoona la soo bandhigay walaac xoogan oo laga qabo in doorashada Soomaaliya ay hareeyaan musuqmaasuq lacag cod ku iibsasho iyo cabsi gelintaas oo fila Soomaaliya ay ku caanbaxday fila Soomaaliya ayaa qof waliba ka soo horjeeda haddii aysan lacag awoodin waxa ay sameysaa hanjabaad isla markaasina ciidamada NISA ayaa loo diraa qaraxyo ayaa loo dhigaa sidaasi ayaa lagu hanjabaa si kastaba ha ahaatee arintani ayaa iminka cabsi xoogan ay ka qabaan falanqeeyayaasha siyaasadda ee Soomaaliya ee dibadda ku nool isla markaasina dadka siyaasadda kor ka fiiriya ayaa waxa ay ka qabaan cabsi xoogan in musharaxiinta ugu waaweyn dalka in lacag malaayiin doolar lagu fangareeyo ama ugu dambeyntii halkaasi qorshe dil ah loo maleego fila Soomaaliya ayaana arintaasi ku caanbaxday dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya ugu dambeyntii ogolaatay inay dib u eegis ku sameyso imtixaankii 2020ka xog ay heshay calansida media ayaa sheegaysa in wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada hidaaya tacliinta sare ee Soomaaliya cabdullaahi abuukar xaaji uu wado qorshe lagu baarayo cabashooyinkii ka dhashay imtixaankii qaranka ee dugsiyada sare ila wareydo muhiim ahi oo ku dhow wasiirka ayaa warbaahinta u sheegay in wasiirka iyo xubno ka socda bahda waxbarashada iyo siyaasiyiinta reer muqdisho ahi ka wada hadleen dooda waxbarashada guddoomiyaha midowga iskuulada gobolka banaadir ayaa dhowaan magaalada muqdisho ka sheegay in rajo weyn ay ka qabaan in wasiirka uu baaritaan ku sameeyo cabashooyinka waalidiinta badan oo ardaydooda dhacay sanadkani rajo weyn ayaan ka qabnaa in si dhab ahi loo baaro imtixaanka ay wasaaradda qaaday hawshaasna waa bilaabatay taymana rabo inaan galo faahfaahin kale Cabduqaadir Maxamed Xasan oo ah guddoomiyaha midowga iskuulada Muqdisho lama huba inta ay qaadan karto dib u eegista natiijada ardaydii dhacday oo gaaraysa ku dhawaad 10,000 oo arday sidoo kale lama oga sida ay u xalin doonaan wasaaradda waxbarashada Soomaaliya inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in wasiirka dadkii la hadlay uu sheegay in macadkii la baaro haddii uu qaladka ka yimaado dhanka wasaaradda la sixi doono haddii ay ardaydu dhaceena ay dib ugu laaban doonaan waxbarashadooda ayuu yiri dhinaca kale duqa cusub ee Gaalkacyo oo xilka la wareegay guddoomiyihii hore ee degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ayaa xilka degmada Gaalkacyo ku wareejiyay guddoomiyaha cusub ee degmada Cabdiraxmaan Sheikh Xasan kadib munaasabad lagu qabtay xarunta dowladda hoose guddoomiyaha cusub ee Gaalkacyo iyo ku xigeenkiisa ayaa la doortay dhowaan kadib markii golaha deegaankaasi Gaalkacyo lagu guuleystay in la hirgeliyo munaasabadda xil wareejinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ka tirsan maamulka Galmudug waxaana ay sheegeen in Gaalkacyo ay tahay magaaladii ugu horreysay ee Galmudug oo si sax ahi loogu guuleysto dhismaha golaha deegaankaasi mas-uuliyiinta cusub ayay sidoo kale laga dalbaday in ay dardar geliyaan howlaha ammaanka ee Gaalkacyo oo ay ka wada taliyaan Budlaan iyo Galmudug.